madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa agaasimaha hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa waxa uu faray in uu sii wato shaqadiisa kadib markii uu shaqada ka joojiyey raiisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed xuseen roble madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa fasixida shaqada agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka waxa uu u cuskaday qodobo dastuuri ah hadalkan ka soo baxay villa soomaaliya ayaa lagu yidhi markuu arkay warqadda sumadeedu tahay xarawa aex qooniyoafar aakun obyotoan ee uu soo saaray raisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo ku saabsan shaqokajoojinta taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo magacaabista taliyo kumeelgaara markuu arkay qodobka siddeetan iyo toddobaad iyo sagaashanaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee qeexaya inuu madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yahay ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadiida aasaasiga ah ee dastuurka uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida markuu arkay qodobada sagaashan iyo toddobaad iyo sidoo kale boqolaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee eh, xukuumadda federaalk soomaaliya ee eh, ku aadan xilka qaadisa taliyaasha ciidamada qalabka sida taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda dhaqaalaha iyo maamulka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda isagoo dareynsan muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto كورتاق قطراء عرقق حسد ويكوهيان يان سوماليا يو صاحب عالم كبا مدحويناها جمهورية على فضرالك سوماليا إلى الالين ايا مسؤولية دا كساران جوجين تا تلابا كستاه او ديرقلين او نقون كرتا كوحا عرقق حسده ويقا يانا سمعادها ايو كالين تشاقو اي لاماها امنiga وحو صو ساري كو غو آنكا كسو بحاي رئيس روزارها حكومة دا سوماليا محمد حسين روبلي ان mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka labo waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mudane fahad yaasiin xaaji daahir in uu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynuhu uu ku magacaabay saddex hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa inay horkeento golaha amniga qaranka warbixinta laga sugayay مركا لمدة يو كولانكا و غور يا غلا امنيكا كارنكا افر و غدام بين مدحوينها جمورية فضل عالكا صوماليا و محمد حسين روبل يقولها حكومة حكومدا ان اي سوفا و غوتان مسوليا دا كاسارا دا مايستركا هولا هادور شوينكا ايا يري بحي فيلا صوماليا عمر غور بين تسيتي و <applause> تكون عاد inaad nagu soo biirto wax lacagga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo janaalkeenna youtub adigaoo bartilmaamaydsanaya city somaali tv an rediyo lajaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya